Dagaalku waxa uu ku bilowday si goos-goos ah waxaana dib u qarxay bartamihii bishii Maarso ee sanadka aynu ku jirno. Waxaa jiray digniino fara badan oo ka soo baxay wadanka Ukraine iyo reer galbeedka oo ku saabsan sii socoshada dagaalka aan la ogeyn goorta uu dhamaan doono. Kulanti wacan daawadayaal kuna soo dhawaada Qol Media TV. Inta aad maqasheen ayaan kula wadaagi doonaa xogta qarsoon. Ku soo dhawaada mar kale Qol Media TV. Dagaalku waxa uu ku bilowday si goos-goos ah waxaana dib u qarxay bartamihii bishii Maarso ee sanadka aynu ku jirno. Waxaa jiray digniino fara badan oo ka soo baxay wadanka Ukraine iyo reer galbeedka oo ku saabsan sii socoshada dagaalka aan la ogeyn goorta uu dhamaan doono. Balse wax waliba waxay isbedeleen kadib markii dagaalku ku dhaafay intii ay Ukraine taqaanay oo ay ku soo biirtay awood hoose oo xoog leh. Kiev ayaa qeyladaan u dirsatay wadamada xulafada ay ee reer galbeedka. Ukraine iyo wadamada reer galbeedka ayaa si cad u sheegay in uu Ruushku ciidamo ku soo daabulayo gobolka Crimea ee uu xooga kaga qabsaday iyo agagaarka bariga Ukraine halkaas oo colaadu ka taagan tahay. Xiisada u dhaxaysa Ruushka iyo reer galbeedka ayaa sii kordhaysa iyadoo oo laga cabsi qabo in Moscow ay sare u qaado khilaafka kala dhaxeeya Ukraine ee ku wajahan bariga Donbas ee gobolka Alexander ee Moscow waxay toddobaadadii la soo dhaafay diyaarisay 10,000 oo ciidan ah, taangiyada dagaalka iyo madaafiicda goobta oo aad u tiro badan meel u dhow xadka bariga Ukraine. Waxa ay sidoo kale Moscow abaabushay ciidamo ku darsamay gobolka Black Sea ee Crimea. Dagaalku waxa uu ku sii xoogaystay gobolka bariga Donetsk iyo Lugansk ee dalka Ukraine halkaas oo ciidamada dawladda Ukraine kula dagaalamayaan gooni u goosadka oo taageero Ruushka tan iyo markii ay jabhadu qabsatay dhul ballaaran oo halkaas ku yaala bishii Abriil ee sanadkii 2014. markii 2 toddobaad gudihiis Jarmalku waxa uu walaac ka muujiyay dhismaha militariga Ruushka ee xadka uu la wadaagay Ukraine iyo cabsida laga qabo iyo inay sii kororto xiisada ee gobolka ka taagan. Wasiirada gaashaandhigga ee wadanka Jarmalka Annegret ayaa u sheegtay TV-ga ARD ee laga leeyahay wadanka Jarmalka in Ruushku uu 40,000 oo ciidan ah iyo qalab dagaal uu geeyay gobolada lagu muransan yahay ayna uga hadli doonaan arrintan kulanka NATO ay dhawaan yeelan doonto. Khamiistii la soo dhaafay ayay ahayd markii Angela Merkel codsi u dirtay madaxweyne Putin inuu dib ula baxo ciidanka uu ku soo daabulay xadka Ukraine. Ciidamada badda ee Ruushka ayaa Arbacadii bilaabay dhoolatus military oo ay ka sameeyeen badda madow ka hor imaatinka maraakiibta dagaalka ee Mareykanka. Sida ay sheegeen wakaaladaha wararka ee Ruushka, waxaa jooga badda madow maraakiibta dagaalka ee Ruushka ee xambaara diyaaradaha dagaalka oo uu fadhigoodu yahay Crimea. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ka digay in Ukraine noqoto meel loo soo waarido hubka iyo kicinta xiisadaha bariga Ukraine. Wasiirka gaashaandhigga Ruushka ayaa dhankiisa sheegay in cutubyo ka tirsan ciidamada Ruushka ay geeyeen soodinta galbeed oo ka socda Dabridka ama dhoolatuska iyo u diyaargarowga dagaal oo jawaab celin u ah waxa ugu yeeray hanjabaadaha isdaba jooga ah ee ka imaanaya NATO. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden ayaa ugu yeeray Putin inuu yareeyo xiisadaha ka taagan gobolka waxa uuna soo jeediyay shir madaxeed ay isugu imaanayaan hogaamiyaasha kala irdhoobay si wax looga qabto khilaafyo dhowr ah. Badda madow ee Crimea ayaa ah goobta loo asteeyay dagaal dhexmari doona wadamada reer Yurub iyo Mareykanka oo dhinaca iyo dalweynaha Ruushka waxaana hadda ku soo foolay maraakiibta dagaalka ee Mareykanka kuwa Yurub iyadoo ay horaan joogeen kuwa Ruushka. Haddii uu dhaco dagaal u dhaxeeya saddexda quwadood ee adduunka ugu awooda badan, ma Ruushka ayaa sidii Japan iyo Jarmalka oo kale awood lagu muquunin doona mise jab aan hore loo arag ayuu Ruushka reer Yurub iyo Mareykanka dusha u saari doona.